maxaa lagu magacaabo Cimraan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa maanta munaasabad qalin jabin oo u qabtay arday soo dhameysatay maxadkaasi. Warbixinta warkaana waxay noo hayo wariyaheena magaalada Muqdisho Axmed Maxamed Ibrahim. Munaasabadan ayaa ahayd mid 75 arday ay kaga qalin jabinayeen iskuulka Cimraan bin Xuseen kaasi oo lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, professoro, macallimiin, qaybaha kale bulshada iyo marti sharaf kale. Maamulaha iskuulka Cimraan bin Xuseen, Cimraan Mayo Abu Xuseen oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ardayda maanta qalin jabinaysa inay yihiin dufcadii 15-aad ee ka qalin jabisay iskuulka Cimraan bin Xuseen ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay ardayda muddada ay dhiganayeen iskuulka inay wax badan ay ka faa'iideen isla markaana ay kaga mahadiyeen macallimiinta wax soo bartay. Maanta ay maalin aad u farax badan ay tahay. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda dugsiga sare ee waqtiga dheer soo socday ee muddada aad u fog ee sanooyinka tirada badan ay soo wadeen waxbarashadooda oo ay maanta u soo gabagabowday. Waan u hambalyeynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa in dadaalkoodii ay sii laba jibaaraan inta ay hadday wadeen, in kasii fiican baan rajaynaynaa akhlaaqdoodii iyo mustaqbalkoodii inay sii hagaajiyaan. Waxaan sidoo kale aan u mahadcelinayaa dhammaan waalidiintii ka soo qayb gashay iyo marti sharafkii ka soo qayb gashay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada xafladda dugsiga hoose dhexe ee Cimraan bin Xuseen ee dufcadii 15-aad 2016-17. Waxaa muuqata dadaal waalidiintii ardayda qalin jabinaysa ay soo galeen muddo dheer soo mareen in ay ku guuleystaan oo dhammaystiraan 12 sano oo barasho ah aan laga harin ee lala kala tagnaa taakulaynta u baahnayeen ardayda qalin jabisay. Waxaa kaloo halka ka muuqata iskuulka Cimraan bin Xuseen dadaalka faraha badan oo soo sameeyey abaabulidda macallimiintii ardayda waxbartay iyo hubinta manaahij tayo leh oo waxbarasho ah in 12 sano iyadan lasoo waday halka hore ka noqotaa. Waana arrin aad loogu farxo wey. Dow dadkii adduunka daahigii u nuuro, sayidkii la doortay kii ugu mudnaayo, dadkii la isu soo diray kii ugu dambeeyo, xaqa kaan dadan badna aan dulmayno, dacaqow rasuulkii daahin uu jeclaayo. Waxaa idiin soo jeedinayaa ammaan ku saabsan iskuulka Cimraan. Iskuulka Cimraan bin Xuseen waa iskuul cajiib oo casriga carwaano, caad nagama saarna inuu culuumta faafiyo, cilmigana ku caanyaa, daada kala daandho, geesinimo lagu yaqaan, garbi sweeye aqoontii, waa aniga u jiifna jahligii, u sara kacnay aqoonta. Maanta halkan waxaa idin ku hayaa gabay ku saabsan Soomaalida. Asalkaygu waa caan. Asalkaygu waa caan, Soomaali baan ahay, sumadaydu waa udugkii, sirkaygu waa xaam, afkaygu waa kuush. Intay magac wadaagaan ayaan uliya dhir iskunahay, ururkeen waa sabo, afar diriskoorma urmada walaalaheena. Waxaan u hambalyeynaynaa inay maanta xafladana u soo qayb galaan. Waa maxay suugaan? Suugaan waa hadal tacan oo xambaarsan murti. Maxaynu ku caddayn karnaa? Afka Soomaali waa afka luftiisa ay tahay, laakiin dhabaaqiisu uu yahay carin. Afka Soomaali waxaa la qoray sanadka markuu waa 1972, wuxuu na hirgalay sanadka markuu waa 1974, xilligii oraari miyiga. Ba maxay ta uu faantay? Taani maxay ja uu faantay ilaya? Ba waxay tiraahdaa bilow nolosha ayaa lagaa badan boortan iyo barasho. Ta waxay tiraahdaa tusana tilmaamu can taariikhu maanta waa inay taxgelinaa. Jaa waxay tiraahdaa jiridii gaadida jaaniga la dagaalam jaadiga jirsan. Xaa waxay tiraahdaa xeerkii xoolaa xag kastoo lageed maanta wax lagu. Qaa waxay tiraahdaa qasaadihi gumeetii khasigan difaacan qada qalabka ugu jirta. Daa waxay tiraahdaa dadaal badan daacad mustaaga. Raa waxay tiraahdaa rooni ilaahay in raxman lagu. Maanta aad iyo aad muxuu ahaay lama soo koobi karo farxaddeena. Waa farxad aad u sarayso. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaan waxbarashadeena meesha iskuul kaa doonin aan sidaan dhexdana u dhuuqsanayaa haatanna usii dhuuqsan doona mid kasii saadsan. Waxaan la dadaalmayaa ardayday muxuu ahay hadda qalin jabinaysa ee walaalahay ee wiilashay gabdhaha. Waxaan leeyahay waxbarashada lagama weynaado, lagamana caajiso, mana dhammaato. Marka hadday intaasoo tan ay kulansatay, waxaa loo baahan yahay
inaan mirahayda aan gaarno waxbarashadu ma dhammaato laakiin miray leedahay weli miray gurashadii maana gaarin waxaan rajaynaynaa inaan mirahayda gura doono insha allahu tacaala axmed maxamed ibraahim kalsan tv muqdisho